war anaga Itoobiya markaan nahay dawladda Soomaaliya markaan nahay nimiyow ee abi waxan ogeyn ee Itoobiya dadka lama hadli karno Tigrayda ma la hadli karno shicibka Itoobiya kala ma hadli karno wax abi aan ogeyne anaga marka shicibka Soomaaliya nahay abi waxan ogeyn anaga ma la gali karno wad aragteen Itoobiyaanka waxay la hadleen dad oo shicib ah Muuse Soodi is shicib waa he is under the government of Somalia wuxuu la mid yahay aniga waxaan la mid yahay Muuse Bisabe nimankaas noocaas ay ahaayeen isku dayday sameeyeen horta markii hore waa ahayd safiir kale laga eryay ahayd illa apologize bixiyaan haddana lagu soo laabto ahayd Xasan Sheikh Maxamuud ninkii shalay idaha Itoobiyaanka wacado asa diyaarad fuulay baxay marka nimiyow hadda anaga I don't know walaal I don't know anaga qof walba siyaasadda wuxuu sidoo u fahmay horta aniga madaxweynaha Soomaaliya hadda aha laha Itoobiyaanka illa apologize kasoo bixiyaan ma aad hadda ma la hadlayn xariirka tan ka jirla illa hatta apologize bixiyaan Xasan Sheikh Maxamuud asaga ma wax raadi anuu waa la yaabanahay Itoobiyaanka ayaga ma wax raadinayo mise anaga wax raadinayna mise anaga hadda murunka Itoobiyaanka anaga murunka roo dhexeyo maxaa we don't hata border hata hata xuduud hata ila ka hadal lamaan hata anaga Itoobiyaanka hata wada hadalkaana xaalada wada hadlo hata fiir Itoobiyaanka markay ku dhahan waa wada hadlayna waxay lamid yahay dad oo xuduud isku haysare noqonaysa hadalka tama haystahay bana mikan anaga miya wax inaga rabaan noo iimaanaayaan mise anaga u tageyna horta madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaheeni laba 2024 ka wuxuu haleeyo maxamed abdullahi farmaajo waxa arkaa nimeen badan badan mar hore farmaajo saxiye farmaajo is not the president of the 2024 guys farmaajo is not the president of 2024 wax walba maanta halaabo xasan sheekh maxamuud asa laga raba xasan sheekh maxamuud Itoobiyaanka waxa laga raba horta markii hore horta xariirkiina u jaro ahayd horta horta aniga ninki shalay oo midka Xasan Sheikh Maxamuud magihiisa iyo maskaxdiisa isma lahan wara fiir wuxuu ku hadlay bariyaha dan Itoobiyaanka lagu gudbinayo oo fariista Itoobiyaan cadow waaye wasaan waaye wax loo dhahay haddana asaa diyaarad fuul hadda tagayba mid kale asaga waxa raba I wanna know asaga wasiirka arimaha gudaha miya oo Soomaaliya miya mise he is the president of Somalia waxyaaba u baa wara siyaasadda kala barta siyaasadda iyo qabiil kala barta iyo aqoonta kala barta Xasan Sheikh Maxamuud ilaa hadda madaxweynaheegi Soomaaliya inkasta muuqaalada aan lahayn ilaa hadda the president of Somalia ilaa hadda asaga ma ogob ina president Soomaaliya uu yahay wasiirka arin wara fiir haddii lagu baahdilo waxa waxa loo diri lahaa hata waxa loo diri lahaa mata qarta mid askarta loo diri lahaa askarta loo diri lahaa Itoobiya walaal baadil gulweeda askarta waa dheer hata hada gulweeda hata shubo tali shubo loo diri lahaa tali shubo okay fiqi hersiyo iyo inoso ko madaxweynaha Soomaali almar wado sheegay in Itoobiya uu badan yahay haway umar washington wazir ninka la yiraahdo Xasan Sheikh tilaabooyinkii uu qaaday intii madaxweynaha laga dhigay waxaan ka xasuusanaa general sheegu awood buu shaqtay wuu dhibaateeyay halkaas uu dhigay tilaabadii labaad musuqmaasuq qaala la dagaala boos isbedel bay ahayd agaasimiyal baa la kala qaatay agaasimiyashii baa la kala qaatay waxba kama soo tahay tirtii saddexaad waxay ahayd dad doorasho ku joogo oo shacab soo doorteen oo maamulahaya inuu dhaho hal sano aan igu daray ummadii waddankii afar ahaa shan shan buu ka dhigay waa tilaabadii saddexaad tii afraad meesha la yiraahdo wasiirkii Sacuudi Carabiya uu tegey wasiirkii ama safiirkii oo jooga dalka Sacuudi Carabiya oo la rabay inuu shirki go'aamiyo oo habmamuuskii isaga lahaa inta la daba marayba waxa la geeyay gabar iyo isagii baa hadana iscajilay waa tilaabadii afraad marka tilaabooyinkii uu Xasan qaaday tilaabadii shanaad waxay ahayd bay dhaba lagu weeraray ee la fagaareen dawladdiisii iyo maamulkiisii qalqalka lagu geliyay ee inuu isdhiibo oo laga dhabay isdhiibta laga rabay marka tilaabooyinkii tii shanaad iyo tii lixaadna waxay ahayd inuu garow weeraray oo mucaaradkiisii dirsaday oo meesha khalka la geliyay oo wax walba ka dhaceen tii shanaad waa tii intuu garow u duulay magaalada la yahay Jabuuti uu yiri ma ogeyn ee badda lagu soo saxiixay
تيلي حاله وانا وجوه سلامة وحكولة سلامة دير وحكولة يعني عند خص ما تاجرنا خص ما خص انا يخيري سك سك انكو غزا عليا سك بقي بقي صدواو او نكي اوديك اي نعبي نكي اوديك اي عبي جاي محمود صدواو walaalo meesha Ethiopia uu ka aaday maanta waxa uga fadli badan lahayd madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud isagoo ka degan magaalada la yiraahdo Hargeysa oo yiraahdo Warmuso hadii dadku aaminsan yihiin in siyaasadu ee ninteenda u jiiftay ee Mareykanka dartiis ninka la yaqaanafi Hassan Sheikh ma awoodi waayay wadada lascaanood inuu maro isdhiibo halka ilaa tan isdhiibi isqaxin bay ahayd haddu Itoobiyaan saa ugu jilicsan yahay maxaa u diiday Muuse Biixi inuu u tago oo yiraahdo wal dalkaana wada leenahay maxaad ku qanacdaa aan wada hadalno meesha daacadi kama jirto dal jacayl kama jiro ismaqal kama jiro nimanka kontani afarta dal ee ku xareysan meesha liya Addis Ababa joogay way ogyihiin dalkan in lagu soo xadgudbay United Nation ka sheegay ee waxa sheegay European Union kiba sheegay African Union ba ka soo saaray igad ba ka soo saartay marka ninka kale waxbu ka soo dhaadhicinayay siyaasad buu u duulay waxaan is leeyahay in waaqici ma ahan mana ka warhaya xaaladda dalkeen Hassan Farxaan oo dhiiqay lagu hal lagu gelinay oo dhax fadhiya kaliya waxa noo furan inaan Ilaahay barino madaxweyne malihin baarlamaan malihin waa kuwi caagada isku turturayay waa kuwi sharba boy heesis soo qaadanayay waa kuwi albaabada taagna wax aan haysano oo Ilaahay abuurtay malameed ba fakaday caadiyanahay والله عادي يا مه عادي يا قبح ايوه مركز زكيو ولاله وقعليه ميشن دباته كجرتا واه واخ لوغو تلغلى انو دلك سي اهاو حسن شيخ محمود هدو موادن ايتوبيا نعيب يحي خورنا وا كوو شيغي مغالده اديس ابابو كدغي جيجيغو يميد عبد الهي بو لا دانتيهي wuxuu qiray dalkan inuu horumar haysto kuna faraxsan yahay inay dalka ka go'aan assalaamu alaykum waxa uu soo diri karaa ayuu duwan baahaya garte hadda isaga kale Ethiopia dhulbe awl naga qaadatay hadana mabad bay rabtaa aniga Hassan haduu quraan saar rabana ree tolkay beesha beel weyn buu ka dhashay oo quraanka taqaana oo abgaal Cismaan la yiraahdo oo quraan ku wardiyo oo afka ku hayo subciya walaalow ninkiina soo quraan saarta كو كسام كسام زكي او نيكي walaalo waxa qirsan ayaa ka dhamaatay in faa'iido ninka hal quraan saaro inta saaro uga baxaya walaalo tolay hadii jirto soo dhig insha Allah waxaan waa soo dhigay khayr baa idin rajaynayaa walaalkay hal quraan saaro insha Allah insha Allah zakiyo ninka fiqi aha saaxiibkay siyaasi shaqi buu walaalo akhriyay way ka dhamaatay marka arimuhu sheegayo waa arimo isla loo kala جير محمد هو كسو غبغبيه نيكا مدحويره قرنكا قرانها لا سارو واخ خلدنا ماها كولا اسغا قران دك سارو ما فاتي اسغا وني علوما اه فاش انا كده قران سارو بالا دوسا عمرك ما مدحويره اسغا قران دك سارو ما فاتي نيو مركا نيو زكيو ولاالو معانو ee nimanka dadku waxay isku qaldayaan madaxweynaha way uu Ethiopia u aaday Addis Ababa way uu aaday waana li sheegay madaxweynaha wuxuu u aaday shirka oo Africa Union buu u aaday madaxweynaha u jeeda kale Ethiopia kala ha ma jirin wax kale oo ka dhaxay ma jirin madaxweynaha waa la socotay in talyaaniga markuu joogay lagu bariyay abiye kale la soo eebta qara la hadal ama sawir aan wada galno madaxweynahaana ma waxa way nin aad iyo aad u adag way Ethiopia sawir lama gelin shir lama gelin teeda kale dadka Soomaalidu waa dad media ay iska dhageystaan iska waxayaan madaxweynaha uu sii sheegay wuxuu yiri aniga mowqifka aan ka taagnaa shalay ayaa maanta ka taagnaanaya birna ka taagnaan doona hal inji wadankeena kamid ah wax ku soo xad gudbi kara ma jirto siyaasada localka wadanka ma halaysantahay ha way halaysantahay asaga ka hor ma halaysantahay ha way halaysnayd
برمي هلا سرانيسا ها برمي هلا سرانيسا ولا إلا سومالي أي ودهشينيسو إلا سومالي أي متقانا أي مدويسو إلا سومالي متقانا ولا أي سياسة دا أي كودهشينيسو ودك سانو أهانا يا مركب وحيالاسو وحيالان لوكن لو أه ومدحيني مركب حليق وإيمانا يحليق كوريسا وصاص أها وحيالا بضان ومتقانا دستور كان أني هو هرية لها جيجيجي إثوبيا لو يا وريا madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyay oo yiraahdo digdiga Ethiopia waaye he's the president of Hassan Sheikh Mahamud the one who said that am I wrong ya wa qafka hadlay qafka hadlay ya wa waafiqi waafiqi fiqi ha madaxweynaha ma lahayo meel uu ku yiri digdiga waa dalka Ethiopia Ethiopia iska leh meel uu ku yiri ila hadda anaga ma hayno laakiin murku ka dadere waa ogeyne madaxweynaha meesha uu tagay ma faahfaahin ku soo tuuri kara hadda hadan soo dhiga meesha beejkii imam ka fiiri ما يعني بوقت آخر سنة يصير قرار كآخر سنة يصير ووحي الله دي قاركوا مركب حاجة آخر سنة داي زكيو يعني زكيو واقف دقيستا زكيو زكيو عليك واحد تسعة مركا اليوم بدينا فخي اليوم بابكيس لما قال لي كرو بوقان كرو وخاصة Earlier campaigning, waxa uu ku jiraa fiqi ma faanti earlier campaigning haddu si campaign garaynaya marka waxa laga yeer waay marka ma waxa gaari karo ma waxa laga yeer marka fiqi waa laga yeer aniga waxa aaminsanahay qarirada ii saaran fiiri qarirada ii saaran oo Soomaaliya hadda waa digdiga ilaa gaarisa إلى علولا إلى لو يعد إن أنا أقوله يا سومالي لا يتحي ساس أمسنا أنا يوم بدينا وساس أمسية مفتى بدينا وساس أمسية هاي مركني وزكي ونسي سياسي تحي سياسة در واقرنا يسا أريم أنا ولا صعتا ولا المحرمنا أنا يا محمد بدينا كو ذكرنا مركي مدحوينها سوماليا يرز وزارة إتوبي أي سوى صاران ورسحافدت إيرادان أريمها بدل الصومالي وانكولا هذا اللي مرك إيرادان زكي وحدي أنا لنا هاي وعرف دونا جيو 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 اليوم هرت رالا وكونه إنيو أنا جا هرت نك كسر جدا هاي إنه سفر كاس هذا بعد دام لهيلي كرو إن خوف كلا لا ديره هرت كاس مدوي الحقيقة كهذا لا مد لا بعد ما تأفكي س مدحينها زكي يا الله ديره يا الله ديره يا الله ديره مدحينها أفكي أريد أن أقول لك مجهول ولا يا الله ديره رئيس وزراء وحكومة غير فاكيشن يا الله ديره وزير كحيان بجوعة وزير كسيمة وزير كحيان كي بجوعة داي مدحوينها أيها كوها بونا إن قطقة مدحوينياش عالم كا الله الله شركة أمانت وكو ماشي آخرينا وحوها شر آدي آد متقانا أو ميلا بدن تابنا يو إن أنا ودنك حريديس أفريقيا أي ودنك إلا بور مرسل أفجعنا إلا بور مرسل أسمو دونت إن أسمو دونت أفجعنا إن أسمو دونت ميح أفجعنا أسباور نحقلا أسباور كالفورلا أقول له لسو إستاق أسكت دونت أسميل كالكبا تاسا فعنا إدني هاتساسا نوشيوسا وريا هذا هو ناقص نسق يوم مدحوينها هذا دونته هذا دونته مدحوينها هذا دونته مدحوينها هذا دونته هذا دونته عن لقى يعني الجلين اللي بكسره مدحوينها هذا دونته ماشي ربع حمره دل كان جدو كل عي عندك صوت حين السنة ملك أي مدحوينها دن ونندوته كوي هاي نيوم مدحوينها نبكى يستعكوش يا وحياليه أم محمد عبد الله فرماج أهل الله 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 ما أنت وحاب بادي والباب كله تكسر جري وين كسر بحي مجال هذا الجلجدود عبر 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 فكر فكر الجلجدود مين كسر بحي عبر نيو جاي جاي الباب كله تكسر جاي محمد ما أنت عليك الشرف ما يكون تاي مدحويني خرجة إن لفت السيو مدحوينها جبوت ولفت السيو حرنت كان أي كان أسي محل داو شركة أنا كشرف ما يكون تاي شيء ما يا أنا شرف ما ها أدير شرفك وما ها مفات بس مرك نكا أنت سو كادلو يا ما يا ما كمو هالين كمو هالين فيقول والله حتى الباب كان وقفت مرك بابور كجبوتي كسود دقي بابور كجبوتي مرك كسود دقي الباب كان وقفت believe me يعني هذا فيقول الباب كان وقفت أضع الباب واسكتي والله الباب كان لغو قبط زكي الباب كان لغو قبط جاري من كسود دقي الباب كان لغو قبط ده أنا اسماعيل عمر بن نصر نمو قرية وطاي قبطي وحيد دي دينا قلم ماشي
لكن جاي محمد عرن كلو شيغاي و خو كليهي سفارده الصوماليه اي كو تالا ايتوبيا غاريغا اوداي او سو ديري لخ بابورا لو سو ديري او كيري او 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 محلنا كو سفارده او لوو تالا غلي مدخوينا او مركم او غاريال كاساوي واح كجيرا ملحن واح كجيرا ملحن مدخوينا عودكيس و خو كو شيغاي انو بابور لفتي سو راعي مركو كدغين قريه لو قبتي اسمان لو شيغا انا و خو رورا والله قريه لو قبت مدخوينا واسك تمان والله ذلك لقى فرن رواك وداي ما نين صرت هبر قال نين مرة يسق إسكو مدة هاي ما أنت مدعوينه والله هو سكت أي كسر عمر جيل مركو كلهم طي وكده جي وربعينه قالوا ضبقي أفريقيا يونيون تر والله هذا الباب كان لقى عليه في خيو ليو سد حشرة على الشيء جاي asagoo midkii dhamaadin ayuu soo naqday allah dalkii ugu soo laabtay labada kala waxa ku dhacay labada shir kala madan masiibaha wax ninkaana la weydiinana jay maxamed la weydiina haduu ahaa muhiim shirarkaas meesha ka dhacay inuu ka qayb galo markii qoriga loo qabtay muxuu soo xarar oo labada shir kala muxuu ugu qayb galay saddex uu la sheegay ha siyaasi ma tahay gal ka ayaa ka imaatay wala weyn ka soo lugaysay inta iska dhaaftay muxuu uga qayb gali waaye labadii kale markii qoriga lagu qabtay muxuu soo xarar madaxweynaha inay sharaf tale khayr allah siye maxamed oo jawaab zakiyo zakiyo day ma asaas sheegaysid waxa waaye waxa tir madaxweynaha waxa waaye safaarada soomaalida waxay leedahay baabuur qaas ay leedahay zakiyo ma fahmi hadii baabuurta oo safaarada ay leedahay hadii madaxweynaha indigaysaas fahno hadii madaxweynaha la isku dayay in oo sida hadda aad sheegaysay saki ani saki nin waxa taa siyaasi ah ma waxa waxa ku sheeg walaa wax sax ah madaxweynaha halis galay madaxweynaha duu halis galay markii halka ka baxday soo dhalay duu halis galay wuxuu u sii joogay ayaa qalada ma faanti marka the best way uu xeyn karo madaxweynaha waxay tahay inuu wadanka ka soo noqdo maashi wadankiisa ku soo noqdo oo arrimihiina ma taqaana oo madaxweynaha waxa uu safxaafadeed uu ku qabto ma taqaana madaxweynuhu ku qabto arrinta qaabka uu u dhacdayna madaxweynuhu uu noo sharaxo markaas ayaan waxaan ka waxaynaa istaabka diblomaasiyad aan qaadi karno waxay tahay inaan dhahno no more Ethiopian Airlines wadanka ma soo geli karto safiirkoodan aan celinno aanana gurigiina ku noqoniyo go aan safaan kal ama aan kala saarno wax yar maxaa safaarada wallahi madaxweynahayna bay dhaba kama deeyi karo garoonka magaalada bay dhaba waxaa gacanta ku haya Ethiopian troops ma ka deeyi karo lafta garan garow markuu tagay wuxuu dhahay awraaniga albaabka ma la fadhiya ma hadli karo dhahay ordaydayni ma maqliin oo xayalaha local ka ahay ugu sheekeyni Ethiopia bay dhaba yaas kale local maxay tahay Ethiopian ba ku fadhiya Ethiopian ama qabiil Soomaali ka mid ah laga saaraya bay dhaba Ethiopian ka laga saaraya sharci ku jooga Ethiopian ka xukuma jooga bay dhaba walaal نوع إذا ما أمس زون وحي بحاي أمي وحي بحايان سنة كان دمادي سي نوفمبر ويكو أكتاي وحي بحاي نوفمبر ما خسنا الغداء وبحايان ما هو بحايان ولا لا وان مو يير على غدر علي ما هو لا لا لسر هامر تابس أبديت لو سبي أدمس هذا لنا ما هو عود سامسون يا سامسون سامسون ما تلاقن سامسون ما تون أبديت لي مال وضع أبديت لي مال وضع إفريا أبديت هذا يعني عيال زكي دل كان بهلب وكده عي ما كان خلايا بهلب وكده عي ما دحوينه وينه ده كيس ثلاثة شباب جي حس بيجي سبعة جرا يو لكن نيكا حوا وحواي وحورا مع كامبين وسي ولا نيو ولا دي حلص على مركز كان كامبين وحواي وسوي كامبين لما تكاري بالحوينا لما صنع ودمت السند مركي ودمتها مركزها كمبيلا دي كرا لكن نوع ها وفانسي نيك السياسة ده عصب مركي هل سنة وارتي وبواكت ومات ولسو كبحا ايو يراليش او مدحينا اسو جيدين ايو وحيالاس وحالا غارة ومركي دولوست وارتي وان يير مركي وارتي وحاق هاكسي ورنعين ولا اللي مفاد
هذا وحلو بهاي هاي أريمه وأريمه معارض محارب أو سمنا هاي مركب واحد هذا نكا معارضة كنت المام يكون وحارب رأينا ويدسد فقه وحال ويدسا يا جعلال هاد اندلك بالحبينه وكان ويدي بمركب فقه وليك سؤال وكل جواب يا انت يا جي ام انيغا هدي ان يراهدو ورنيك اللي يراهدو حسن او لباد ودا انيغا فرماجو انو تاغيرسن يا وحان كديدنا انو جوبلان جوغا يا وحان كديدنا انو غدو دغالك بلاو وحان ربي انو انت انت يمادو احمد الله الله دلكن يا ددكن اسكو ودو dadkii talooyinka dhiibayay baan ahaa waxa soo weeyay inta soo boodo day adiga day let me finish please waqtiisi wii wiil hada lu yahay weynaha maanta bedelay waqtiisi weynaha Soomaali hala bedelo shir sharifa ilaahay ugu dhaw haa baqanaad marka baqanaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaheena waay aniga la weydiin ninkaasi waxa uu ku yiri Sheekh Sharif aniga waxaan ba taaganahay xasan cala qeyre een adaa ku watee zakiyo madaxweyne Xasan Sharif iyo xasan cala qeyre iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasi walba oo Soomaaliya xaq buu leeyahay wadanka inuu hoggaamiyo laakiin xilliga la joogo madaxweynaha hadda wadanka hoggaaminay waa oo mandate ku heysto waa Xasan Sheekh xilligiisa markuu dhamaado insha Allah aan isku iimaano kulligeena ma taqaana ni wad haduu dhamaado xilligi maxaa haaray dhulli badii kulli waa gadeebay hadda lagu laadin de kulli wad gadeysa hadaan hadda lagu la qabsan oo lagu yuro yureynin ta kale waa hadda badda dhanba gadmaysa waa in lagu la qabsado lagu la qayliyo kadaa lagu dhaho war hadhicin lagu dhaho war haboobi lagu dhaho war ka dhaaf lagu dhaho war yaa ninka dhulka reeraha degan yihiin saybiyaanan ha laga kacale taliski dhanaa ee mariniska lahaa ee dalka Soomaaliya dhan laga xukumeeyay ee ku yaalay meesha la yiraahdo Cabdiciis oo iska fadhiya makaaran Cabdiciis ah oo iska fadhiya Muuse Suudi oo caanaha hilibka lagu geeynayo adeer oo dalka cadaalad laga rabin day ani waxa sika you talk salaam saar local ka siyaasada local ka aniga ka siyaasada baasha ma khaldan tahay dadkii horta mid ku sheega horta dhulka dowladda loo baahdo dadka walaalka qabeel ah iyo qabeel ah fadhiyo macquul ma tahay wadanka dowladdu leeyahay event marka xilibanaha qeyra iyo TPN iyo waxaan dhan waraaga saaraa qof bil aadna guri samayay heesmeeso faad liya waraaga saar qasab waa taas awr gaada sheekada soo yaalay deyni ila ugu qoro ninkaan taliska ciidamada cirka iyo madaficda waaye soo banayd murtada banaanka ku soo baxday waqay tere mina ku sheega siyaad barlukan goob fere fere lukan goob aan ka soo baxday horti muqdisho goof aan ka askar habir jeeso habir horta laga hadlaynay deyni ilow waxa la daayay madaxweynaha qaab ku tagay waxaa la dhahaa Ethiopia iyo badaladkii kasoo gaaray intaas laga hadlay marka insha Allah waxa jaalala inaan si dhageysto oo nala joogto ilaa 5 minute xasan oo ku socdo okay maya wala socda laakiin madaxweynaha wax dhama loo ilaayay tabe walaal salaamayn iyo ho doodahay naga duwinina topiga Ethiopia diirada halkaas ay saaran tahay kulankii madaxweynaha maxaa isbedelay sidee wax u dhacay halkaas ay taaganahay ee meel kale yeyna isku qaadin okay marka su'aasha hadda taala waxa xasanow inta siyaasiin ee soo maray dalka Soomaaliya madaxweynaha ayalka soo maray dalka Soomaaliya maxaa isdheeleed maanta hadii lagu dheela yaad ku aamini lahayd in dalka uu madaxweyne ka noqdo inta siyaasiin ee soo martay noo horta inaad horta inagu wadaa inuu Soomaali nahay waxaad moodaa siyaasiyiinta ugu fiican oo ma aragtay la isdhigi karo sharafta ee Soomaali iyo dowladnimada way yaqaanaan ama way hagi karaan waxaad moodaa inaan ogolayn baa inagu laakiin
dadkii ba hadii wax iska noqdeen ma taqaan qof waliba wuxuu taageeriyo wala garan maayo marka siyaasiyiin badan baynu leenahay oo wanaagsan oo ma aragtay dalka hormarkiisa ka shaqeynaysa oo adag oo waxaan ku wadi shisheeyahana naceb baynu leenahay laakiin ma taageerno siyaasiyiinta waxaynu aragnaa inay yihiin diktaatooriyiin baynu u naqaanaa inaguyo waxaynu leenahay haddii siyaasi fiicani waddan ka yimaado oo uu isdhaho wax ka qabo qabiil ahaan baa looga soo horjeesadaa waxaa la dhaa waa diktaatori sida maxamed cabdullahi farmaajo kale mia si wanaagsan aada oo weyn ha dewaa iska garanaynaa waa fahmi karnaa siyaasiyiinta qofka siyaasiga ahi sidiisaba marxaladaha hadda lagu jiro dadku wax badan bay waxyaabo kale ka aaminsan yihiin madaxda hadda joogta madax fiican baa joogta xasan cali khayr hadhihin sheekh shariif hadhihin madax u qalanta hadda inay siyaasadda soomaaliya ay hogaamiyaan oo dhaqdhaqaaq fiican leh ma farmaajo hadhiin yow siyaasiyiin badan baynu leenahay runta marka la sheego haddana waxba iskuma ogolin yow soomaalidu waxba iskuma ogola madaxweynihii isdhaha dhaqdhaqaaq waa laga hor imaanayaa marka adiga waxaa noo sheegtaa ninka ugu waaye aragsan oo maanta la dhihi kara ninkan waa ninka dalka wadi kara laakiin fursadu u waayay iyo fursada loo sii waayay inoo sheeg maanta wallaahi laba ninba waa siin lahaa fursad haddii la siiyo dalka waxbay ka bedeli lahayen maxamed cabdullaahi farmaajo kow haddii fursad la siin lahaa isbedel weyn baa dhici lahaa dalka iyo dadkaba labo ninka la yiraahdo sheekh shariif asagana sidoo kale waa hogaamiyaha keliya oo asaguna la dhihi karo waxbuu ka bedeli karaa dalkan oo siyaasadiisu aysan jilicsanayn oo nin ad adaga waa ninka labaad ee soo raaca marka niyahow laakiin fursaduma aysan helin labadooduba xiliyadii ay soo kala hogaaminayeenna waa labadii nin oo ugu fiicnaa weeye oo siyaasadda soomaaliya meel wanaagsan ama siyaasad la afgaran karo uga tegay weeye dadkii ka dambeeyey cid wax ka bedeshay inay hoos uga nusqaamiyaan maahaane oo dalka ay hoos u celiyaan maahaane cid kor u qaaday ma jirto marka aad baan u xumahay madaxweynuhu waxaa wanaagsan markuu meel